بسم الله كلنتي ونكسن أرضي أي أد بادي السلام يا كسر دو هذا بادي دني سوشيال كيف سلقيني استعداد إن حين كتشرني أرضي أي يونت فايف بوها إنترناشونال أورجانيزيشنز هذا عالم قابين كوري مني إن كده كتشرني إن إسلام ركانا وحاينو مريني أوركي أما هاي تلعب هذا يونايتد نيشنز أما أورك قرمة مدوبي وحاينو دكان دونا ما أنت هدول هاي راه هذا laba organ ama laba structure oo kamida structure-radii ama qaababkii ama xubnihi uu ka koobnaa ururka qaramada midoobay kuwaas oo kala ah the secretariat ama golaha xukaynta iyo ka labaad oo noqonaya imanka the international court of justice maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda asharkeena ayaynu ku soconaa arday the secretariat waxa weeye golaha amniga waxaan leeyahay golaha xukaynta waa mid ka mid ah waxyaabaha uu ka koobnaa ururka qaramada midoobay United Nation Organization isku way this golahani is the office staff waxa weeye golaha xafiiska shaqaalaha golahan waxa weeye xafiiska shaqaalaha of the UN ee ay leedahay marka ururka qaramada midoobay and consists of wuxuu ka kooban yahay oo fa in ka badan 50,000 konton kun employees oo shaqaala they look after waxay markaa indhaindheeyaan oo ay ilaaliyaan the administrative work howlaha la xidhiidha maamulka prepare waxay diyaariyaan minutes of meetings mirirada iyo waqtiga shirku socdo ee shirku dhacayo ayay markaa diyaariyaan sidoo kale waxay diyaariyaan translations turjumidda cidda u kala turjumisa wadamadan isku imaaya shirka geliya maadaama wadan walba uu luqad gaari leeyahay turjumaan buu baahan yahay markaa turjumaankii iyo habkii loo kala turjumiyaba iyagaa diyaariya shaqaalahan baa diyaariya and information sidoo kale waxay diyaariyaan markaa xogtii iyo wararkiiba it is headed by waxaa markaa madax ka ah golahan xukaynta by the secretary general xoghayaha guud ayaa markaa maamula who kaasoo is appointed la doorto for a 5-year term muddo shan sannadooda by the general assembly cidda dooranaysa waa golaha guud ayaa dooranaysa maxay ku dooranayaan markaa on the recommendation soo jeedin markay ka timaado ama markay soo jeedin keenaan of the security council golaha ammaanku golaha ammaanku markay soo jeedin keenaan ayaa markaa ayay golaha guudna dooranaya the secretary general xoghayahan guud acts as wuxuu shaqeynaya the main spokesperson afhayeenka guud ee uu leeyahay for the UN ururka qaramada midoobay to date haddaba laga soo bilaabo waqtigii hore the post has been held waxa soo qabtay markaa xilalka xoghayanimada waxaa soo maray sagaal xoghaye oo kala duwan halkan hoose ayaan ku barannaa waxa weeye sagaalkii xoghaye magacyadoodii iyo wadamadii ay u dhasheen iyo markaa muddadii ay hayeenna watan ku hor qoran xilka arday markaa xoghayihii ugu horreeyey ee qaramada midoobay xilka ka qabta magaciisa waxaa loodhan jiray Trygve Lie wuxuu ahaa nin reer Norway ah taariikhdu xilka hayay waa ta koor qoran waa 1946 ilaa 1953 mid walba taariikh soo koor qorantay waad arki kartaan xoghayihii ku xigay wuxuu ahaa Dag Hammarskjöld reer Sweden buu ahaa taariikhda koor qoran ayuu xilka isaguna hayay uu xoghayaha xoghayaha saddexaad waa Yuthan reer Burma ayuu ahaa isaguna taariikh soo koor qorantahay Kurt Waldheim isaguna waxa weeye xoghayihii afraad waxa weeye reer Asturia Xavier waxa weeye waxaan leeyahay maxaan ku leedahay Paris de Couleur waxa weeye markaa isaguna in reer Peru ah Putrus Putus Kali waa reer Ghana waa reer Masar isaguna Kofi Annan waa reer Ghana 1996 ilaa 2008 buu xilka hayay Ban Ki-moon waxa weeye Koonfurta Kuuriya ayuu kasoo jeedaa 2008 ilaa 2017 ayuu xilka hayay sidaa koor qoran
waxa weeye markaas koonfurta Kuuriya uu kasoo jeeday, xilligaasna xilka uu hayay. Waxaa ku sii xiga markaa maxaan ku dhahday xoghayihii ugu dambeeyey markaa ay yeelato qaramada midoobay oo magaciisa la yidhaahdo Antonio Guterres oo reer Portugiis. Wuxuu qabtay xilka markaa isaguna 2019 bishii January koodeedii. Sidaas ayay markaa kala yihiin arday xoghayihii waxa weeye secretary ama xoghayihii soo maray ururka qaramada midoobay iyo taariikhda hayeen iyo wadamada u kala dhasheen baynu halkaa ku barannay. Sidoo kale arday waxaanu barannay xoghayaha guud waxaa doorta General Assembly, waxay doortaan marka ay soo jeedini ka timaado golaha ammaanka. Haddii lagu weydiiyo shaqada dadkan ka shaqeeya golaha xoghayntu waa maxay, waxa weeye laynkaas ayaa markaa shaqadoodi ay ku cadtahay. Arrimaha la xidhiidha maamulka ayay diyaariyaan xilliga shirku dhacayo, turjumidda iyo wararka. Waayahay arday aynu ka soconno, waxay noogu xiga xubinteenii labaad aynu dhiganaynay maanta, darsigeenu ku qaadanay oo noqonaysa markaa The International Court of Justice, waxa weeye maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ka shaqeysa, ay ku mideysan yihiin dhammaan wadamada ku jira qaramada midoobay. The International Court of Justice, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, at Hague, ee fadhigeedu yahay magaalada Hague ee ku taala markaa wadanka Netherlands. In badan baad maqasheen maxkamadda Hague baa qofka la taagay. Hague waa maxkamadda kama dambeysta ee adduunka markaa isku waafaqsan yahay. Hague baa magaceeda markaa lagu naanaysaa, laakiin magaceeda caadiga waxa la yidhaahdaa maxay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Hague bii markaa ku taala oo wadanka Netherlands dhacda, has 15 judges, waxaa jooga markaa 15 garsoore ayaa maxkamadda fadhiya. All the mantled of different nationalities, waxay sitaan dhalashooyin kala duwan. 15 garsoorada waxay kasoo kala jeedaan 15 wadan. Elected, waxaa la doortaa for 9-year terms, muddo ah 9 sannadood ayay markaa xilka hayaan. 5 committee retiring, waxay noqdaan howlgab ama way howlgabaan oo meesha ayay ka baxaan. Every 3rd year, 3 sannaba hal mar ayay markaa howlgabaan 5 committee 9. By the General Assembly, waxaa soo doortaa hadaba 9 maxaan ku dhahay 15 garsoore ee 9 sannadood haynaya, waxa soo doorta General Assembly golaha guud and Security Council iyo golaha ammaanka jointly iyagoo isku xiran. Labadan gole oo wada shaqeyn iyo isku xiran ayaa soo dooranaya 15 xubnood. It settles, shaqadoodu waa maxay hadaba ardayda dil weydiiyo 15 xubnood. It settles, waxay dejiyaan oo ay markaa cagaha u dhigaan legal disputes, murannada sharciga ah ammaan ee u dhexeeya member countries, wadamada xubnaha ka ah of the UNO, United Nations Organization, ururka qaramada midoobay wadamada xubnaha ka ah ee markaa sida sharciga isku qabsada ayay kala saaraan oo ay murannadooda dejiyaan. Thank you dear students, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.